heer ra-iisul wasaare, magacaabidda guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka heer federaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya markuu arkay qodobka 99-aad iyo qodobka 100-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah ee jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, markuu arkay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey habraacyada doorashooyinka ee ay si wada jira u gaareen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka 1 Oktoobar 2020 ee lagu go'aamiyey dhismaha guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka si ay iskula jaanqaadaan dhammaan guddiyada arrimaha doorashooyinka qaranka. Marka uu arkay mas-uuliyadda, waajibaadka iyo qaabdhismeedka guddiyada ka kooban 25 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo 21 xubnood oo ka kooban guddiga xalinta khilaafaadka, marka uu tixgeliyey magacaabidii xubnaha ay soo magacaabeen madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, marka uu arkay baahida loo qabo magacaabidda guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo xalinta khilaafaadka, qodobka 1-aad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiyada kale ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka 2020-2021. Magacaabiddu waa sidan hoos ku xusan: guddiga doorashooyinka ee heer federaal 2020-2021 Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Maxamed Xasan Maxamed, Mahad Dheere Xaashi, Mawliid Mataan Salaad, Faadumo Maxamed Cabdullaahi, Cabdiraxiin Cabdicaziiz Aadam, Caasho Abubakar Qaasim, Madiina Aadam Malabow, Cabdinuur Maxamed Axmed, Saciido Maxamed Mascuud, Maxamed Aadam Cusmaan, Faadumo Cabdirazaaq Sheekh Ciise, Axmed Maxamed Ducaale, Caydruus Saalax Yuusuf, Cabdijabbaar Cabdullaahi Faarax, Liibaan Abuukar Cusmaan, Yuusuf Maxamed Khayr, Muuse Geelle Yuusuf, Cabdiweli Cali Cabdulle Timcade, Cabdicaziiz Sheekh Xuseen Dayib, Xaawo Xaaji Maxamed Malindi, Liibaan Axmed Xasan, Cabdicaziiz Cabdiraxmaan Yuusuf, Cabdinaasir Maxamed Guuleed, Maxamed Maxamuud Cadow. Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka 2020-2021: Axmed Ciise Geelle, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax Cali Zeko, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabdiqaadir Xuseen Cabdi, Cabdullaahi Abyan Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud, Saaqo Aadan Maxamed, Cabdirazaaq Cali Kaahin, Amal Mustafa Muuse, Maxamed Ibraahim Barre, Cabdi Maxamed Sheekh, Burhaan Cilmi Xirsi, Yaasmiin Maxamuud Cabdi Xaamud, Warfaa Maxamed Jaamac, Axmed Yuusuf Maxamed, Garaad Yuusuf Maxamuud, Mustafa Macalin Cali Salaad, Farxiyo Xasan Cusmaan, Liibaan Cusmaan Nuur. Qodobka 2-aad, waxaa xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee heerkan ku magacaaban la faraya inay si hufnaan iyo cadaalad ku jirto u gutaan waajibaadkooda shaqo ee ku qeexan heshiiska habraaca doorashooyinka oo ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka. Qodobka 3-aad, dhaqangalka magacaabidda. Magacaabiddani waxay dhaqangelaysaa isla marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee dowladda. Fulin wacan, wabillaahi towfiiq.